الحمد لله رب العالمين صلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. horta labada nabadoon iga horreeyey aad bay u mahadsan yihiin, iyagana sheegay wixii dhibaatada ah ee taagnaa ee dadka lagu hayay laga soo bilaabo mihayse ilaa bardooda ardiin laga soo gaaro hadduu ilaha idhaahdo cayl barde iyo gobolka afdheer magaalada ugu dambeysa ee qarsaashu. marka waxaa dhibkay lagu hayo waa kolay waa sheegay culimadu ilaa imay ilaa dhulkaas oo dhan waxa dhacaya waa lala socdaa waana la ogi. laakiin anigu waxaan rabay inaan waxooga yara fiimiyo maadaamaan ku dhashay dhibaatadan ugu dambeysa goobta ay ka dhacday oo ah banka fajaafo inaan waxoogay musiibooyinka hadda taagan aan yar ka hadlo ayaan rabay. horta musiibooyinka ka dhaca gabaadii iyo gobolka fiyad iyo gobolka faafan inta ay beesha hawiye ka degto maamulka dowladda deegaanka ee soomaalida ayaa abuuray wax qabaa-il oo isku dhacsanaya jiraan. haddaan kasoo bilaabo collegi waxaa la geeyey dadaan ka yarayn 20,000 oo qoys ayaa la geeyey oo dadka la dul dejiyey. masaafada dhulka iyo qaxootiga la dejiyey iyo dadka degan dhulku ma wada qaaday. khilaaf baa imaanaya, khilaafkii markuu yimaadana qancin iyo waxaa imaanaysa in ciidan lagu dalbado oo dadka la gumaado. taasi waa koob. ta labaad nabadgale iyo sodha dhaaqate ka hore markii oromada lagu jeeday xagga rabshaduhu ka dhacayna dadka muslimiinta isleynayeen maamulka deegaanka soomaalida qeyb kamid a gobolka jigjiga waxay hubeeyeen walaalaha beesha geri oo muslimiinta ah ee soomaalida ah ayay waxay ku hubeeyeen reese xowle wixii dhiigay daatayna ilaahay baa oga. hadda shalay ugaasku wuxuu ii sheegayey 900 oo neef oo geela inuu dabayaaqada ay marayaan oo diya oo la bixinay maamulkaa ka dambeeyey. dadkaasi horey mayna u dagaalami jirin. beero sharci laleeyahy sharciga oo canshuuraadka lagu bixin jiray la haysto ayaa dad la dul dejiyey, dadkii lahaana layidhi hala rabo. hadda ka horna waanu ka hadalnay, taasina dowladduna way og tahay, annagana waanu ognahay shacabka haddaana. ta labaad waa meesha la yidhahdo baaliga oo ay degan yihiin reer nuur oo reer karanlaa. waxaa soo degay oo dadka soo dul degay niman la yidhahdo reer iimaan oo kamid ah reer maalinguur. markay meesha yimaadeen waxaa weeyaan masaafada ay dad ka soo gureen xad ma laha. khilaafkii hadda waxaa weye shalay waxaa la soo saaray oo waascali lagu yidhi reer nuur in aagaa laga raro maadaama ay reer iimaan soo degeen. waxyaalahaanu hadda aragnay bay kamid yihiin. waxaa kale oo jirtay oo dowladdu abuurtay dhulka la yidhahdo dhaba loo bare oo waxaa weeyaan hadda la soo dejiyey reer dalal oo la soo dejiyey qaxooti ahaan magaalana looga dhigay. dowladdu ay dhistay oo isku haystaan reer xarane iyo isku haystaan reer dalal hadda oo mashaakilkuu taagan yahay iyadoo labada qabaa'il wax xuduuda u dhexeeya ayna jirin oo hadda dowladdu ay amar ku bixisay in dadka laga rabo. ta afraad ama ta shanaad waa qadiyadda lagu laayay labada wiil ee reer faatax oo reer wacis cabdiya lagu dilay iyagoon waxba galabsanin oo iska socda. markii dabagal lagu sameeyeyna la ogaaday maamulka gobolka fiiq inuu ka dambeeyey, kadibna ay dadkii iska dejiyeen 200 oo neef oo halaad oo biyaan ay bixiyeen. markii dadku kala degeenna daraad ay weerar soo qaadeen. musiibada ka dhacdayna ad arkaysaan hadda dadkaas ad arkaysaan qaarkood qaniyaa ku taalla, qaarkood faash baa madaxa kaga yaala. ilmaha yarkee aan u malaynaya inuu jiro 3 sano ka badnay. isha korkiisa halkaan isha korkeeda waxaa kaga yaala faash. yani subxaan allah wax yani waxaa weeyaan qof muslim ah oo mas-uula wuxuuna ku dhaqaaq karin ay tahay. waxaa kaloo jirtay bishii hadda lasoo dhaafay awalkeedii waxaa ka dhacday degmada mayu in qabaa'il waxoogay khilaaf uu dhex maray ay new boolistu ay ku dileen dad ka badan ilaa 9 qof oo masaakiin oo birmagayda ah waxba galabsanin. arrinta hadda waxaa ka dambeeya oo dadka deegaanka noo soo sheegeen oo arrinta maareynaya hoggaanka nabadgelyada ee
gobolka erar hogaanka nabadgelyo gobolka erar iyo gudoomiyaha degmada fiiq labadaa nin baa hadda dagaalka ka dambeeyaan waxaana naloo sheegay hogaanka يعني التوحيدين كوجان كنبتجليه ده هير كلي iyo generalka new booliska hogaamiye oo asalna ka soo shaqeyn jiray yani dawladda federaalka ciidamada federaalka ka tirsan ciidamada qaranka inuu afkiisa uu ku qirtay labadooduba ay qirteen ay yihiin dadka in la waayo annaga ka dambeeyay annagu waxaanu leenahay dadku waa dad walaala ah dadku waa dad dhiigoodu aan isku bannaanay dadku waa dad Soomaaliyeed waxa weeyaan xuquuqay isku leeyihiin xuquuq dareedna way leeyihiin dawladdu arrintaa dib u fiiriso waxaa kaloo haddana dhacday xalay waxa weeyaan ardayda boortanka ku jirta gobolka fiiq ardayda magaalada fiiq ku xaraysnayd waxa weeyaan xalay waa la soo eriyey shalay galabtii waa la soo eriyey dadka shacabkii waxay noo caddeeyeen ardayda dugsiga sare xalay inay soo gaadheen magaalada Simane iyo magaalada Dundumacad ay soo gaadheen iyagoo lugeynaya oo socda ay soo gaadheen ardayda degmada ma ardaydeedii way hadhaan layidhi leanna jidkii waa iska dhib badan yahay iyaguna way baxayaan waxaana naloo sheegay inaan dadaal qayr caadi ah ardaydu ay la kulmeen waxaa kale oo jawaab xitaa aan loo heli karin ay dawladda xataa laftarkeedu haddii lala doodo oo lala mormo aan jawaab loo heli karin oo annagana hadda aan yaabanahay haddaanu nahay dadka deegaanka ka soo jeeda waa ereyga ay dawladdu ku hadlayso dadka hala raro dadka hala raro iyo guryaha la gubayo iyo ummadda la barakicinayo intaas oo dhan waxaa weeyaan waxay ka jiraan gobolka fiiq iyo gobolka faafan bay ka jiraan waxaanu anagu dacwo uga nahay kow marka koowaad ilaahay waaxidkaa baan dacwo u nahay waxaanu dacwo u nahay dawladda federaalka waxaanu dacwo uga nahay dhibaatadaas dadka lagu hayo mushkiladda eedarkaysaan dadka dumarka